Maanta ayaan irbadii labaad ee talaalka ku soo qaatay degmadayda. Bil ayaa laga soo hormariyey xilligeedii. Dad badan ayaa beryahan sidaas oo kale loo sameeyey. Waxaa sii kordhay sida xawliga ah ee talaaliddu uga socoto degmooyinka. Weliba waxaa hadda soo socda talaal dheeraad ah. Maanta waxaanu galay heshiis ku saabsan in talaal dheeraad ah oo ka badan 1 milyan laga soo iibsado waddanka Poland, taasoo macnaheedu yahay in talaaliddu u socon doonto si ka dhaqso badan sidii hore. Taas darteed waxaa la soo dedejinayaa go'aanka rasmiga ah ee ku saabsan in la talaalo ama aan la talaalin dadka jira 16 iyo 17 sano. Go'aanka waxaa la qaadan doonaa bishan gudaheeda oo noqon mayso bisha dambe oo markii hore lagu talagalay. Waxaa go'aanka lagu salayn doonaa cilmiga ugu dambeeyey ee ku saabsan talaalidda dadka jira da'aadkan. Waxaanu degmooyinka ka codsanay inay isu diyaariyaan talaalidda dadkan. Haddii la go'aamiyo in dadkan la talaalo, waxaa talaalka dheeraadka ah ee aynu ka soo iibsanayno Poland suura gelinayaa in degmooyinka dadka ugu badan talaalay ay durba dhowr toddobaad kadib bilaabi karaan talaalidda dadka jira 16 iyo 17. Macadka caafimaadka dadweynaha ayaa islamarkaana eegi doona in la talaali doono qof kasta oo ka weyn 12 sano. Talaaliddu meel wacan ayay maraysaa, taas darteed waxaanu haysanaa waqti lagu samayn karo qiimeyn wacan oo ku salaysan cilmiga u dambeeya. Haddii aanu ku talino in dadka la siiyo talaalka, waxaa muhiim ah in go'aanka loo gaadho qaab ay carruurta iyo waalidiintooduba ku kalsoonaan karaan. Sida aynu sannadkan baranay, muhiimaddu maaha in wax kasta si degdeg ah loo bilaabo, ee waa in dadka ugu badani gaadhaan hadafkeenna. Waxaanu rabnaa in dhammaan dadka waaweyni helaan fursadda istalaalidda ka hor intaan la sii ballaadhin dib u furidda bulshada. Toddobaadkan gudihiisa ayaa inta badan dadka ka weyn 18 sano heleen talaalka, taasoo ka dhigan in ay 3 toddobaad kadibna si wacan uga difaacan yihiin xanuunka iyo geerida cudurka. Marka dhammaan dadka ka weyn 18 sano helaan fursadda istalaalidda, ayaa loo gudbi doonaa wejiga 4-aad ee dib u furidda bulshada Norway. Hal irbad oo talaalka ah waxay qofka si wacan uga difaacaysaa inuu xanuunsado, laakiin sidaasi la mid ah ma uga difaacayso inuu qaado cudurka amaba dad kale sii qaadsiiyo. Taas darteed waxaa sii muhiim ah in dadka hal mar keliya qaatay talaalku ay weli si wacan ugu dhaqmaan talooyinka ka hortagga cudurka. Dhammaantiin waa in aynu ka hortagno in dad badan la qaadsiiyo cudurka xilligan hadda la marayo. Marka waa in weli la sii kala fogaado marka la joogo goobaha dadka ka dhexeeya, weli waa in guriga la joogo haddii la xanuunsado, weli waa in la nadiifiyo gacmaha. Dawladdu dib ayay u dhigaysaa inta ka dhiman qorshaha dib u furidda bulshada laba wax mooyaane. Laga bilaabo axadda 15 August waxaa waddanka soo geli kara dadka xarun waxbarasho oo Norwegian ah ka helay waxbarashada shahaadada PhD-ga. Waxaa iyagana ku waajib noqonaya shuruudaha tijaabooyinka iyo karantiilka ee khuseeya dadka ka yimaada waddamo 3-aad. Waxaanu iyana war wacan u haynaa ardayda waxbarashada sare. Waxaa laga dhaafayaa shardigii kala fogaanshaha xilliga cashar bixinta. Arrintani waxay ka mid ahayd wejigii 4-aad, laakiin agaasinka caafimaadka iyo macadka caafimaadka dadweynaha ayaa nagula taliyay arrintan. Waanu qaadanay taladooda. Marka ardaydu si weji ka weji ah ayay ugu kulmi kartaa qololka cashar bixinta, waanay isbarbar fadhiisan karaan, taas oo aanay samayn karin muddo sanad iyo badh ah. Waxaanu filaynaa in isqaadsiinta cudurku kordhi doonto marka la yeelo sidan. Taas darteed waa in xayiraadaha kale sii jiraan si faafidda cudurku u badan oo markaana raadraacidda cudurku u dhib badnaanin 7 toddobaadyada soo socda. Waxaa dhicay oo dhici doonaa in cudurku ka dilaaco degmooyinka. Bergen ayaa ka mid ah degmooyinka si weyn ugu hawlan xakamaynta cudurka ka dilaacay. Taasi waxay muujinaysaa in weli loo baahan yahay dadaal. Macadka caafimaadka dadweynaha oo si dhow ula socda xaaladda degmooyinka ayaa sheegay in degmooyinka caadi ahaan 2 toddobaad gudahood ku xakamayn karaan cudurka ka dhex dilaaca. Xaaladda waanu la socon doonaa ilaa inta loo gudbayo wejiga 4-aad ee dib u furidda. Intii xagaaga lagu jiray, waxaa dibcin loo sameeyey meelo badan oo markii hore ka mid ahaa wejiga 4-aad ee qorshaha dib u furidda. Marka waanu furnay meelihii aanu furi karnay, waxaase la daayay meelaha aan la furi karin. Habkaas ayaanu ku sii wadi doonaa. Waxaanu sii sheegaynaa in wejiga 4-aad la ogolaan doono inay waddanka soo galaan ayeeyooyinka, awoowayaasha, saaxiib saaxiibad iyo dadka dhow ee la midka ah ee ka imanaya waddamo 3-aad. Dadkaas waxaa weli laga rabaa shuruudo adag oo ku saabsan tijaabo iyo karantiil marka ay yimaadaan waddanka. Si kastaba se waxay fursad u heliyaan inay la kulmaan gacalkooda marka la galo wejiga 4-aad. Waa arrin dad badani muddo dheer sugayeen. Waa muhiim in la qaato labada irbadood ee talaalka.
irbada koowaad waxay qofka ka difaacaysaa cudurka iyo geeridiisa, laakiin marka la qaato talabaad ayaa si wacan looga difaacan yahay qaadista cudurka. Si buuxda ayaa loo tallaalan yahay oo si wacan ayaa looga difaacan yahay cudurka iyo qaadistiisaba marka hal toddobaad ka soo wareegto irbada labaad. Nasiib wanaag, tallaalka dheeraadka ah ee laga helay Poland ayaa keenaya in dadka waaweyn intiisa badani helayaan fursadda tallaalka intaan laga bixin afarta toddobaad ee soo socda. Dadweynuhu waxay markaasi buuxda u tallaalan yihiin 2 ilaa 3 toddobaad ka hor xilligii la filayay. Waa arrin wacan marka la eego faafidda cudurka oo soo badan doonta xilliga dayrta. Markaas ayaa sida muuqata lagu noqon karaa noloshii caadiga ahayd oo la joojin kara xayiraadaha waddanka gudihiisa ah ee muddada dheer jiray. Tallaalku wuxuu inaga caawinayaa xakamaynta cudurkan safmarka ah. Waxaa laga helayaa difaac wacan, laakiin maaha 100%. Fayruskan waxaynu ula noolaan doonaa si la mid ah cudurrada kale ee la isqaadsiiyo. Suuragalna maaha in halistiisa si buuxda meesha looga saaro, taasoo uu kala siman yahay cudurrada kale. Marka nasiib darro, dad ayaa si daran ugu xanuunsan doona, dadna way u dhiman doonaan COVID-19, xataa marka la dhammeeyo tallaalidda dadka oo bulshaduna ku soo laabato sidii ay ahaan jirtay. Xayiraadaha ka jira waddankuna ma u sii jiri doonaan si loo yareeyo khatartaas iman doonta. Caafimaadku ma aha in la iska ilaaliyo cudurka oo keliya. Waxaa ka mid ah in qofku xor u noqdo inuu noolaado nolosha uu rabo. Faafidda cudurku kor ayay u kacday, waxaana muuqda bilowga mawjad 4-aad. Waxaan ogahay in arrintaasi warwar ku abuurayso dad badan, waayo waxaynu baranay in faafidda cudurku keento xanuun, geeri, iyo xayiraado adag. Haddii cudurku si la mid ah sida xilligan u faafi lahaa 6 bilood ka hor, waxaa la qaban lahaa warsaxaafadeed, waxaana la soo rogi lahaa tallaabooyin adag. Laakiin mawjad 4-aad ma wadato khatar la mid ah kuwii hore ee ina soo maray. Dadka hadda cudurka laga helo badankoodu wax badan ama waxbaba ma dareemaan. Wax yar ayay kordheen dadka cisbitaalada la jiifiyey, laakiin weli waa tirooyin yar. Warbixinno cusub oo dheenisha ayaa sheegaysa in xaaladan oo kale ah ka jirto Denmark. Inkastoo dad badan qaadeen cudurka, waxaa haddana yaraa dadka la jiifiyey cisbitaalada Denmark. Marka tirada dadka cudurka qaaday muhiim maaha mar haddii dadku aad ugu bukoonaynin, isla markaana la filayo in xaaladdu sidan sii ahaan doonto. Macadka caafimaadka dadweynaha iyo agaasanka caafimaadkuba waxay aaminsan yihiin inuu yar yahay culayska ku iman kara cisbitaalada haddii dadka waaweyn intiisa badan qaateen 1 irbad oo tallaalka ah. Laakiin degmooyinka cudurku ka dilaaco ayaa u baahan kara xayiraado, waayo waa in degmooyinku markasta ilaaliyaan inay awoodaan howlaha raadraacidda cudurka iyagoo isla markaana bixin kara adeegyada caafimaadka. Istiraatiijiyadda dowladda ee maaraynta cudurkan waxay sheegaysaa in waqtiga ka dambeeya dib u furidda loo bixiyey nolol caadi ah iyo heegan dheeraad ah. Norway waxay ka mid noqonaysaa waddamada dadkooda inta ugu badan tallaalay. Waddamo badan waxaa ku yar dadka la tallaalay oo tallaal ayaana haysan, ama dadkooda ayaa diidan in la tallaalo. Taas darteed, cudurkan safmarka ah weli kama dhammaanin adduunka. Waxaa dhalan kara noocyo fayruska ah oo keenaya cudur daran, ama noocyo keenaya in tallaaladu si wacan u shaqayn waayaan. Taas darteed, waxaa la gelayaa nolol caadi ah laakiin wadata heegan dheeraad ah. Waxaanu la socon doonaa xaaladda ka jirta waddanka iyo caalamkaba. Hay'adaha dowladda, degmooyinka iyo cisbitaaladu waa inay heegan ahaadaan oo ay si degdeg ah u qaadi karaan tallaabooyinka loo baahdo. Dowladdu muddo dheer ayay ka shaqaynaysay howlaha heeganka ee ku saabsan in la helo tallaal iyo horumarinta tallaaladaba. Waxaanu galay heshiisyo ku saabsan tallaalka iman doona sanadaha soo socda, isla markaana ay la socdaan shuruudo ku saabsan in tallaalka wax laga bedelo si ay dadka uga difaacaan noocyada cusub ee fayruska. Dadka intiisa badan waxay ka qayb qaadan karaan in heegan la ahaado haddii ay sii wadaan caadooyinka wacan ee aynu la qabsannay 18 bilood ee u dambeeyey. In gacmaha si wacan loo nadiifiyo ayaa ah caado wacan. In guriga la joogo oo tijaabo la iska qaado haddii la xanuunsado ayaa ah caado wacan. Ugu dambeyntiina, maadaama cudurkani weli ka dhammaanin dudina, inkastoo Norway marka dambe geli doonto nolol caadi ah, waxaa wacan in diyaar loo ahaado in xaaladda waddanka iyo caalamkuba degdeg isu bedeli karaan.
sida kalena waxaan dadka kula talinayaa inay soo dejistaan abka Smith Stop oo ay markaas degmooyinka ka caawiyaan raadraacidda cudurka iyo joojinta cudurka dillaaca. Ugu dambayntiina, arrinta ugu muhiimsan ee qof kasta samayn karo waa inuu qaato tallaalka la siiyo irbadda koowaad iyo tallaabaadba. Dhib ma leh haddii aad hore u diiday, imikaba waad qaadan kartaa. Haddaba waxaan hadalka ku wareejinayaa agaasimaha caafimaadka Bjørn Guldvog. Norway waxaanu hadda ku jirnaa marxalad uu safmarku weli dadka qaarkiis u keeni karo dhibaato caafimaad oo weyn, laakiin in badan oo dadweynaha ah ayaa hadda ka difaacan cudurka. Marxaladdanu waxaanu si tartiib tartiib ah hoos ugu dhigaynaa tallaabooyinka ka hortagga maadaama dad badan la tallaalay. Isticmaalka tallaalku waa tallaabo ka hortag oo ku adag dadka tallaalan. Sidaas darteed ayaa dadka tallaalka dhammaystiran qaba aanay haddaba karantiil u gelin, oo sidoo kale kuwa ku difaacan hal tallaal oo ay saddex usbuuc ugu dambeysa qaateen haddii ay cudurka iska baaraan saddex maalmood kadib. Laga bilaabo 13 August, carruurta iyo daayarta ka yar 18 way iska dhaafi karaan karantiil gelista haddii qof fasalkooda ah la qabsado waqtiga firaaqada ama dadka ay kulmaan uu cudurka qaado. Sharcigu waa in si joogtaa loo baaro dadka isku qoyska, saaxiibada, lamaan, iyo sidoo kale dadka u dhowaaday qofkii jirada qabay waa inay sidii hore karanteelka u galaan. Yacni haddii qof reerka ka mid a jirada qaaday saaxiibka lamaan amase qof lamid ah oo u dhow. Waxa ugu muhiimsan oo aan soo jeedinayo waa in lagu bedelo gelista karantiinka in si nidaamsan loo baaro dadka ka yar 18 ee xiriirka dhow la lahaa dadkii cudurka qaaday, marka laga reebo dadka isku qoyska, saaxiibada isu dhow, iyo saaxiibada lamaan. Waxaanu ku talinaynaa in tani sidoo kale quseyso dadka ka weyn 18 ahna ardayda dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Haddii isbaaristaani aanay suuragelin, waa in qofkaasi uu galo karantiin sidii hore. Karantiinkii dalsoogalku waa sidiisi xataa kuwa ka yar 18. Marka wax yaroo ku saabsan sida baaristan u dhacayso, ilmaha jira ilaa 12 ay ku jiraan 13 jirada dugsiga hoose waa in baarista koowaad loo qaado sida ugu degdega badan, oo laga wado maalinta koowaad, kadibna baaris u dhaxaysa maalmaha 3rd iyo 5th. Sidaas waa isugeyn 2 baarisood. Ilmaha iyo dhallinyarada ka weyn 12 waa in iyana baarista koowaad la qaado sida ugu degdega badan maalinta koowaad, kadibna baaris kale oo la qaado maalinta 3rd iyo maalinta 5th, taasoo isugeyn 3 baarisood kuwa ka weyn 12. Sidee bay degmooyinku u qabanayaan arrintan? Degmooyinku waxay ka qaadi karaan dadka baaris degdeg ah ama baarista PCR-ta. Baarista PCR-tu waa farsamo hirgashay, horeyna loo isticmaali jiray. Baarista degdeguna waa farsamo dib ka timid. Si ay degmooyinku ugu diyaar garoobaan cudur dilaaca, ayay agaasinka caafimaadku hadda u diyaarinaysaa 3,56 degmo ee dalka 1,000,000 oo baaris degdeg ah. Degmooyinku waxay sidoo kale dalban karaan baarisyo kale haddii u baahdaan. Waxaa jira 3 hab oo degmooyinku ay wax u baari karaan. Tan koowaad waa baarista degdega ah, tusaale ahaan iskuulka. Tan labaad waa baarista xarunta baarista ee degmada ah, baarista PCR-ta ama tan degdega ah. Tan saddexaadna waa baarista madaxa bannaan ee gurista, sida daayarta dugsiga dhexe iyo dugsiyada sare. Isbaarista waxaa sidoo kale lagu samayn karaa iskuulka. Waxaan ku talinaynaa in degmooyinku isticmaalaan baarista degdega ah intay awoodaan, waayo waxay taasi keenaysaa jawaab degdeg ah si degdega loo joojiyo faafista cudurka. Waqtiga jawaabta baarista PCR-tu waxay inta badan qaataa 1 maalin, halka baarista degdega ah ay tahay 15-20 daqiiqo. Taasi waxay suuragelinaysaa in dadkii xiriirka dhow sameeyey looga dhaafi karo karantiinka si degdeg ah kadib baarista koowaad, iyo gooni yeelista iyo dabagalka faafista cudurka ee dadkii cudurqabaha la sameeyey xiriir. Sida wasiirku sheegay, iskuulladu waxay ku furmayaan heerka cagaarka ah. Waxaanu doonaynaa in ardaydu ay helaan maalin iskuuleed caadiya inta suurowda.
baarista cudurka halkii karanteenuhu waxay keenaysaa in faafista degdeg loo joojiyo ardayduna aysan yeelan maqnaan badan. Waxaan laakiin adkaynayaa in heerka cagaarku aanu la mid ahayn caadi ahaansho. Waxaan soo jeedinayaa, iyadoo la raacayo xeerarka ilaalinta faafista cudurka ee hadda la wada yaqaano, in haddana layska daayo ishaabsiinta gacan salaamista inta suuragalka ah ee inaan jirahan laysu dhowaan xaaladaha layska dayn karo, iyana waa muhiim. Markii dad badan laga dhaafo karantiinka, waxaa si gooni ah u muhiima in si wanaagsan looga fakaro ilaalinta faafista cudurka. Sidii hore, looguma fulin karo xeerarka ka hortagga cudurka dadka tallaalan, laakiin sida wasiirku sheegay, kuwa hal tallaal keliya qaatay waxay weli khatar ugu jiraan inay jirrada qaadaan iyo inay sii gudbiyaan. Ayagu si fiican bay uga difaacan yihiin inay aad u jirradaan. Maadaama ay sii gudbin karaan, waxaa si gooni ah muhiim u ah inay guryaha joogaan haddii calaamado jirro leeyihiin, degdeg isu tallaalaan oo ay is-ilaaliyaan haddii ay qof jirrada qaba xiriir dhow la sameeyaan. Hadda kelmadda waxaan ku wareejinayaa Camilla Stoltenberg, hay-adda caafimaadka dadweynaha. Maalin wanaagsan. Cudurka safmarku ma dhammaan, jirranaantu way hooseysaa, culays baa saaran degmooyinka, laakiin maaha waxaysan awoodin. Isbitaalada ma saarna waxaysan awoodin. Tallaalkuna si wacan ayuu horay u socdaa inta tallaalnimi waa ay badan yihiin. Laakiin 4 usbuuc ee ugu dambeeyey waxaa kordhay faafista cudurka mar kale. Aad ayay u faaftay xataa Norway, sida dalal kaloo badan. Bartamihii Juulaay 28-aad waxaanu diiwaan gelinay lambarkii xaaladaha jira ee cusub usbuuciiba ee 2021 ilaa hadda. Waxay ahayd in wax yar ka badan 1,100 xaaladood. Intii ka dambeysay kor bay u socotay. Usbuucii horena, usbuucii 2021, 2-8 Agoost, waxaan diiwaan gelinay in wax yar ka yar 3,000. Marka waxay ka bilaabatay wax in yar ka badan 1,000, waxaa ilaa wax in yar ka yar 3,000. Usbuucaana way sii kordhaysay. Inta isbitaalada jiiftaana way korortay. Usbuucyo badan ayay ka hooseysay 20, laakiin usbuucii hore waxaan tirinay 33. Inkastoo inta xaaladaha khatarta ah ku jiiftaa iyo tirada geeridu aanay ilaa hadda u raacin koritaanka faafista cudurka sida heerarkii hore, waxaan sugaynaa kordhis tirada xaaladaha khatarta ah u jiifta iyo geerida intaba mustaqbalka. Waxaan qabnaa inay aad u yartahay suuragalnimada in cudurka samafalku u faafo sidii heerarkii hore, laakiin waxaa shardi in tallaalku horay u socdo degdeg sida uu hadda yahay oo uu ka sii degdeg badnaado usbuucyada soo socda, iyo in tallaabooyinka ku habboon weli la qaado si loo xakameeyo jirro dilaacista degmooyinka. Taasi haddaba way socotaa. Annagu hay-adda caafimaadka dadweynaha, annagoo kaashanayna agaasinka caafimaadka, waxaan la soconnaa xaaladda. Diyaargarowgu waa u sarreeyaa. Hadda waxaa laga tallaalay in ka badan 3.5 milyan oo Norway ku nool COVID-19. Taasi waa qiyaastii 70% dadka Norway oo ugu yaraan qaatay tallaalkii koowaad. 40% ayaa qaatay tallaalka qaybta labaad. Tirooyinkaasina si degdeg ah ayay u kordhi doonaan usbuucyada soo socda. Waa arrin wanaagsan. Korarkaasi waa in dadweynuhu si buuxda u tallaalmi doono 2-3 usbuuc ka hor sidii aanu ku wadnay maalmo ka hor. In badan ayaa tallaalkii koowaad qaadatay tallaalka Pfizer, waayo markaas waxaanu inta badan haysanay iyada ilaa hadda. Tallaalka siyaadada iminka yimid wuxuu ka yimid Moderna. Waxaa tallaalkaas lagu magacaabaa Spikevax. Taas micnaheedu waxa weeye in badan oo horey u qaatay Pfizer tallaalkii koowaad ay hadda qaadan doonaan Moderna tallaalkii labaad. Waxaanu aragnaa in tallaaladaas ay siman yihiin, waxaase aan sii baarinaa in Moderna ay ka fiican tahay dhinaca difaaca koronaha Delta, korona nooca Delta, marka loo firiyo Pfizerka. Shaki baa uli jira cilmi baarisyada, laakiin sidaas ay u egtahay waanay fiican tahay. Labada tallaal isku qaab baa loo soo saaray. Labaduba aad bay ugu fiican yihiin waxtarka iyo ammaankaba. Waa la isku dari karaa labadooda oo laga dhigan karaa tallaalkii koowaad ee mid iyo tallaalkii labaad ee midka kale. Tallaalka Moderna wuxuu u wanaagsan yahay ugu yaraan sida Pfizerka. Isniinta iskuullada badankoodu waxay ku furmayaan heerka cagaaran. Dad baa isweydiinaya sida xaaladda faafista cudurku noqon doonto mustaqbalka, iyo inta ay leekaan doonto faafista ilmaha iskuulka dhigta.
faafistu way faafi doontaa sida bulshada kaleba ugu faafayso iskuulladuna sidoo kale. Halkaas way ku faafi doontaa sababtoo halkaas waxaa jooga kuwii aan tallaalayn. Waayo aragnimada Norway iyo dalal kale ayaa tusaysa in fasallada hoose ay kaga hooseeyaan faafinta dhexdooda iyo dadka kaleba, inta badanna dadka waaweyn ayaa ilmaha jirada qaadsiiya. Markii dad waaweyni in badani tallaalan tahay si ka yar ayay ilmaha u qaadsiin karaan jirada, waxaanu aragnaa in faafista jiradu ay ku xoog badan tahay da'yarta iyo dhallinyarada marka loo firiyo carruurta. Da'yarta iyo dhallinyarada waxaa inta badan lagu kala qaadaa jirada kulamada bulshada ee iskuulka maaha. FOE waxay qabtaa in faafistu ku badan doonto fasalada sare, dugsiyada sare iyo jaamacadaha ee aanay fasalada hoose ahayn. Fasalada hoose waxay u badan tahay in qaadistu hooseyn doonto. Waan la socon doonaa arrintaas maalin walba, waan qiimeyn doonaa talooyinkayaga haddii loo baahdo. Markay noqoto carruurta iyo tallaalka, sida wasiirka caafimaadku sheegay, waxaanu dib u qiimeyn doonaa la talintayada in la tallaalo 16 iyo 17 jirada. Waxaanay taas u dhici doontaa waqti ka degdeg badan sida lagu talagalay, bishan gudaheeda ayay dhici doontaa. Waxaanu sidoo kale degdeg u qiimeyn doonaa la talinta in la tallaalo carruurta 12 iyo 15 u dhaxaysa. Waxaanu qiimeynta u gudbin doonaa wasaaradda daryeelka iyo caafimaadka si degdeg ah. Waxaa taageersan in la tallaalo waxa weyn carruurtu ay difaac ka heli doonaan khatarta hooseysa inay aad u jiradaan ah. Waxay sidoo kale ka qayb qaadanayaan bulshada faafista cudurka ay hooseyso, sidaas darteed bulshada hawshooda dib u bilowdo si caadi ah. Tan ka soo horjeeda in carruurta la daalaa waxa weyn carruurta inay aad u jiradaan ay aad u hooseyso, laakiin mararka qaarkood ay dhici karto inay tallaalka ku jiradaan, mararka qaarkoodna khatarta jiradaas ay weyn tahay. Tallaabooyin badan ayaa carruurta saameyn ku yeeshay dhallinyarada. Waxaa aad muhiim u ah in tallaalku uu daboolo baahida carruurta ee bulshada iyo in bulshada dib loo furo. Norway waxaanu fursad u haysanaa in dadka si weyn loo tallaalo, dadka waaweyn. Taasi waxay fursad noo siinaysaa in cudurka safmarta aanu si wanaagsan u xakamayn karno marka loo firiyo wadamada noo dhowdhow. Baahida in la tallaalo carruurtuna, maadaama isdifaaca dadku aad u sarreeyo ay hooseyso, taas waxay fursad noo siinaysaa in aanu si weyn u qiimeyno waxa u wanaagsan ama ka soo horjeeda in la tallaalo dadka da'da yar, annagoo markaa ku qiimeynayna waxa ayaga u wanaagsan. Marka ma dhammaanin cudurkan saf markaahi Norway iyo adduunka midna. Sida wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha caafimaadku inay xasuusiyeen, waa inay weli jiraan talooyinkii iyo xeerarkii ilaalinta faafista cudurka. Waxaan idinkula talinayaa in la wado xeerarkii iyo wanaagsanaa ee laysaga ilaalinaya cudurka oo dhammaanteen aynu barannay intii cudurkan safmarkaahi u socday. La raaco xeerarka, weli waa loo baahan yahay. Waa in la ogolaado tallaalka oo la soo dejiyo abka ismite. Waad ku mahadsantihiin.